بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوانا قرر قلوب النتوك قبل كداوة إيوه وررك قدام بي إيجا مقالة مويالي وحيد وانا كجري حلقا ورقا وحانو سو دوين دونا ونوفا فاين دونا أبا قلنا عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال ميلا جوكتا ويدين سلام أيا سلامتي إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيا إذن لي سلامك بعدي runtii arrin anigu aan ka yaabay iga yaabisay oo runtii aan ka aamusi waayay ayaa maaragtay halkan idin soo gudbinaya. waxaad ogtihiin gobolka Daawo ismaamulka Soomaalidu inuu ka mid yahay kilalka shanaad ee Soomaalida. gobolkaasi runtii intuu gobolkaasi la bilaabay waxaad ogtihiin dhibaato fara badan inuu soo maray. dhibka ugu weyn hadda maanta waa haysta gobolkaasi ama degmooyinkiisa ka mid ah inay tahay biyo la'aan ba ayaa halkaa ka jirta. biyahaasi runtii biyaha ahayd biyo maaragtay maamul la'aan ama maaragtay dowlad la'aan darteedii ummadaasi biyo ay waayeen. maanta ay maaragtay dhaansanayaan dameeraha ay dhaansanayaan maaragtay canshuurtii laga qaadayo. biyahaasi hadda waxay noqday mid ummadaasi qaali ku noqday. runtii ani weligaa adduunyada intaan noolahay ma arag meel biyaha maaragtay canshuurtii laga qaadayo oo sida canshuurtaasi darteed biyahaasi hadda qaali noqdeen. biyahaasi runtii hadday noqon lahayn kuwa ka soo baxa gobolka Daawo waxba maateen. biyaha ka imaanaya degmooyinka jiiraanka iyagu ka imaanaya ayaa inta canshuurtii laga qaado. haddii awal biyahaasi ay 7-8 bir ahaan jireen ama 12 bir ahaan jireen, markii canshuurtii laga qaaday waxay noqdeen kuwa maaragtay runtii ummadda masaakiinta aynan iibsan karayn. taa runtii waxaan u arkaa nasiib daro. talabaad, madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida waxaan u maleynayaa inuu yahay madaxweyne ummadan oo dhan. se waxa ay cadaatay inuusan ahayn madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan, uusan ahayn madaxweyne gobol ama degmooyinka gaarka iyo gobolada gaarka. waxa taas u leeyahay maalin walba waxaad u jeedaan madaxweyne markuu safar u baxayo inuu meel cusub u furayo, hadday noqoto hospitaal, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo. se gobolka Daawo mar buu yimid ninkan oo madaxweyne maamulka shanaad Mustafa Maxamed Cumar, markaana wuxuu sidii maaragtay waxba qabdi maqashin waxba u qabanin ayuu maaragtay intuu dhaxmaray uu diiday inuu tago degmooyinkii ama tuulooyinka gobolkaasi. se hadda waxa laga jooga intuu yimid in la imika muddo waxaan u malaynaa ku dhawaad sidoo xukunkan u qabsaday 3 sano. 3daasi sano oo gobolka Daawo uu jiro maanta ma la ii sheegi karaa ama cid ii sheegta ma jirta meel la dhisay ama iskuul ha noqoto, isbitaal ha noqoto, ama meel biyo laga cabo war ha noqoto, meel xariga laga jiray oo la yiri maanta meeshaas xariga laga jiray. waxa localka iyagu ay sameysteen waxaan ahayn dowladda dhexe waxa ka yimid runtii dowladda dhexe aan dhaynay kililka shanaad waxay ka yimid oo maanta la furay ma jiraan. se taa waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. taas waxaan u arkaa inuusan Mustafa Cagjir uusan dan iyo muraad toona ka lahayn gobolkaasi. odayaasha iyaguna waa ka quusteen, dadka iyagu meesha noo joogana way ka quusteen. waxaana looga quustay Mustafa wuxuu noqday nin aan run sheegaynin, afkiisa kelmad runa uusan ka soo baxaynin markay noqoto gobolka Daawo. waxaan u haystaa Mustafa inuu gobolka Daawo uu gacan bidixeeyay. se waxaad u jeedaan gobolna lamida oo jiiraanka iyaga Borana region waxaan nagu maqaalaha in 110 meel oo intii 3daasi sano oo soo dhaafnay oo isbedel uu ka dhacay Ethiopia 110 meel baa cusub baa la furay. airportku ku jiro, jaamacadu ku jirto, ceelashii biyaha mabal xisaabay, warta xoolaha biyaha ka cabay lama xisaabay. taayadii maxaa u diiday? maanta waxaad u jeedaan in meel la yiraahdo oo meelo ka mid ah gobolada isagu mar walba aadayo oo meel biyuhu ka jir biyuhu maaragtay meel biyo ayuu maaragtay ummadaasi u furay. kama xumin in ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, laakiinse in si xaq ah
ayuu wax u qabto ayaa fiicnaan lahayd. waxaanu dareensannahay ama aaminsannahay inuusan Mustafa dan iyo toona muraad ka lahayn gobolkaas. dan iyo muraad toona kama laha. hadduu ka lahaan lahaa bal waxaa idiin caddaynaysa 3 sano meel oo meeshaana la dhisay, kililkii shanaad baa dhistay, iyada ayaa gacan ka geysatay, waa la furay. haddii ay jirto ciddi taqaana ii soo sheegto, aniguse ilaa imika ma maqlin. taas waxay ku caddaynaysaa in ninka madaxweynaha ka kililka shanaad uusan dan muraad toona ku lahayn. inuu ummadda Soomaaliyeed oo kale wax u qabto waanu ku faraxsannahay, laakiin in saxaqa oo xaq ku jiro wax u qabto ayaa fiicnaan leh. gobolka Daawa waa meesha ugu dhibaato badan. hadday abaar noqoto, hadday col noqoto, Soomaali inteedii kale waa ka go'an tahay. gobolkaas uu ka go'an yahay Soomaali inteedii kale. si waxa la rabaa intii waxay jiiraankaasi dadka jiiraankoodii loo qabtay si la mid ah gobolkan loo qabtay. laakiin ninkaani odayaasha iyagii ka daaleen, dhalinyaradii iyadu ay ka daashay. waayo qofka hadduu uusan mas'uul yahay, uusan runba sheegaynin, afkiisa run ka soo baxaynin, uusan ahdi lahayn, ninka mas'uulnimada mas'uul ma noqon karo, ummadana ma maamuli karo. Mustafa tabtaas ayuu ku socda. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالله توفيق مقعيقنا وبقنا wuxuu musuq maasuq yahay siyaad uga maarsataan micnahu haydin dhacee ninkii moogow na maqal wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan micnahu haydin dhacee ninkii moogow na maqal مسؤوليتي وحلقوس كله لو مامولو بالشغل لو كلام رون مني ما وحب الله قبل كان مهرانا يو مدها إحلو بدعو أيو مسوق ماسوق يا هاي مسؤوليتي وحلقوس كله لو مامولو بالشغل لو كلام رون مني ما وحب الله قبل كان مهرانا يو مدها إحلو